kulanti waxa wanaagsan idilaantiin badaa wadayaal halkani waa Soomaali TV oo hadahan oo kale aad hawada ku kulantaan todobaadkan daawadayaal waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa ururka kubcinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo guul aad u qiimo badan ka soo hooyay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo gobolka loogu qabtay dhalinta daadoodu tahay 16 jirada ee wali iskuulada dhigta hadaba tartankaasi ay guusha ka soo hooyeen dhalintaasi Soomaaliyeed si aynu wax badan uga ogaano ayaan todobaadkan waxa studio Soomaali TV ku marti qaadnay qaar ka mid ah tababarayaasha iyo waliba aasaasayaasha ururkaasi ay ka tirsan yihiin dhalinta guusha soo hooyay waxaana martida todobaadkan aan telefishinka ku marti qaadnay ee ururkaasi ka tirsan ka mid ah Cabdiraxmaan Guuleed Amaan oo isagu ka mid ah ciyaartoyadii qaranka Soomaaliyeed ee dhinaca kubadda cagta sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdul Qaadir Haaji Daahir oo ku magac dheer Shiiqa oo isaguna ka mid ah ciyaartoyadii qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga sidoo kale waxaa martida ka mid ah oo isna garabkiisa fadhiya Cabdirsaaq Saciid Marshaale oo isaguna ka mid ah ciyaartoyadii kubadda cagta sidoo kale waxaa isna garabkiisa fadhiya daawadayaal Axmed Daahir Axmed oo isaguna ka mid ah ciyaartoyadii kubadda kolayga ee qaranka Soomaaliya sidoo kale waxaa isaguna martida ka mid ah Cabdi Qaadir Aadan Shaxle oo isagu ka mid ah waalidiinta dhalinta sanadkan guusha ka soo hooyay tartanka gobolka Minnesota ee kubadda cagta hadii aan ku bilaabo Cabdiraxmaan ugu horeyntii Cabdiraxmaan Guuleed waxaad faahfaahin iga siisaa qaabka markii ugu horeysayba aad kalaabka dhalintaani ay ka tirsan yihiin aad ku aasaasteen ama ay ku timidba intaan aan guusha u gaarin bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta sportiga Soomaaliyeed qaasatan reer Minnesota kalaabkan waxaan aasaasnay 2009 ayaan aasaasnay ilaa haddana uu dhisan waxaan ku bilaawnay da'da yar ka bilaa 4 jir ilaa 18 jir dadaas oo aan ku kubcinaynay 4 jirka loo kubcinayo ilaa 7 jir loo gaaro marka waxaan sameeynay 4 tiim oo ah 10 jirro 12 jir 14 jir iyo 18 jir sidaa ku wadnay marka ilaa baa garanay marka intii fahmaysay midkan sportiga Soomaaliyeed ahaadaan waalidinta Soomaaliyeed qayb badan ay ku leeyeen horta sportiga Soomaaliyeed marka hadeen ayaga laga helin ma aragtay waajib inay ilmahooda dheelaan horta ilmaha ma helayn majaanid ay ku dheelaan marka tartanka waxaan ku sameyn jirnay da'daas aan ka bilaabi jirnay ilaa 18 jirada marka da'daan yaryar ee 5 jirada ilaa 7 jirada waxaa loo kubcinayaa 10 jirada 7 jir 8 jir 9 jir waxaa loo kubcinayaa 11 jirada 12 jir 13 jir waxaa loo kubcinayaa 14 jirada 15 jir iyo 16 jir waxaa loo kubcinayaa 18 marka sidaas ayaan ku bilaawnay maadaama aragnay baahida loo qabo sportix Minnesota aan waxaan ilmaheena waa inay maadaama ayeen ilma Mareykanka ku dhashay waddankan Mareykanka ee Minnesota waa inay helaan janiska ninka Mareykanka uu ku leeyahay Minnesota inay ayagana ay helaan marka qeyr Allah siiyo dadka taa ku leeyahay sportix Minnesota qeyr Allah siiyo dadka waalidiinta ah qeyr Allah siiyo dadka ka qayb qaato geliyo maaragtay joodiga sida macallimiinta kala heer fiican ka gaarnay inay waxay noqotay aan gaarno maanta inaan qaadno state ku gartay guusha oo iman doona waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo goorma ayaad hawshan aad bilowdeen waxaan u jeedaa imisaad soo wadeen hadafkii aad kala haydeense ma ka garteen baad islaada maxamed waad maasantahay runtii barnaamijkan isaga waxa uu soo bilaabay sida Cabdiraxmaan Guuleed uu ku sheegay 3 sano ka hor ayaa la sameeyay ururkan isaga kalaabkan ujeedadiisana waxay ahayd in la hormariyo ciyaarta kubadda cagta maadaama gobolkan ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu wanaagsan kubadda cagta isla markaana ay joogaan dad qabiilro ku ahaa sportigii kubadda cagta gaar ahaan waddanka Soomaaliya ka soo ciyaar jiray marka dhalinta isku tiga ayaa waxay abuureen marka kalaabiskan ayaa abuureen iyo kooxahan kala duwan marka waa dareemi kartaa in muddo 3 sano gudahood iyagoo ay jireen kalaabiyo waaweyn oo dhaqaale wax walba heysta in maanta kooxdii Soomaaliyeed ay gaaran guusha runtii waa mid runtii aad iyo aad loogu farxo oo aan oran karo ii sheeg waxay u soo noqonaysaa macallimiintii hawshaasi qabtay ee ka shaqeeyo iyagu waliba aad ka garbeega fadhiya Cabdirsaaq Saciid baan rabaa inaan u imaado Cabdirsaaq tobrayaasha inaad ka mid tahay ii sheegtay gaar ahaan tobraha kooxdan hadda guulaysta hadii aanan qaldanayn in dhalin waddankan ku barbaartay inaad inta isku keentaan Soomaali ay ku wada hadlayaan san filay oo ay wax isku weydaarsanayaan ku sheekaysanayaan inaad fikrad weydaarsiisaan oo aad isku meel ku tababartid mise kugu qaadato hawl intee leeg baa ku tilmaami kartaa inay tahay
بسم الله الرحمن الرحيم مركو أوه رئيس وما هاد أيان وحوجيدنا يا بعد معنا تلفزيون كان ما برنامج كان نسيس فرصة دلنا ندوينا هارو هريمانو أن معناها أدينو أوركو هي هاي يو برنامج كان سيدي سبا مداس كبعدي مركو حنج إعلان لها إن رون أهانتي سؤال هذا أصلا نقطة أن een marka ugu horeeyso een la siiyo macna kaalinta waalidiinta xaq ee leeyihiin oo ah inay diyaariyeen caruurtoodii waalidiin oo macnaha aan daalin oo har iyo habeen ba u soo taagan in caruurtii keenay meel ay ciyaaraha lagu ciyaarsiinay ama tababarka lagu fulinay een mida aad ka dhawaajisay oo ah macnaha dhalinyarada een sidee u tababarteen oo kaalintan si durbaba kaalintan u gaarsiiseen ee waxay tahay runaantii dhalinyaradeena Soomaaliyeed talent waaye waxay leeyihiin talent aan caadi ahayn ee waxay dhaqso oo la qabsadaan macnaha xaaladda iyo environment ee jira marka waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo marka ururkan muhiimada uu taagan yahay waxay tahay in caruurta Soomaaliyeed uu fursada ay xaq u leeyihiin wadankan u yaala in uu soo dhiciyo sidoo kalena uu gaar u doono tan ka maqan marka maadaama fursadii halkan ay taalo oo garoomadii yaalan oo kubadii yaalan oo tartankii jiraan oo wax walba jiraan marka waxaan istusnay anaga maadaama aan dadkii abaabulayaasha aan ahay in coachana nagu yareen ee xoogna nagu yareen bulsho oo qiiro badan aan ka dhalanay oo arrimahooda markii loo sheego uu ka holkacayo aan ka dhalanay marka waxaan istusnay inaan ilmihii u raadino fursadii raadinta uu raadinay haddii garoomadii iyo kubadii iyo waxyaabaha miiniska la dhahay oo loogu talagalay markaan u raadinna way aragtay kaalinta ay gaareen iyo waxay soo dhaliyeen marka caruurteena waa caruur talent ah waxaan ku dhiirigelinay inay dugsiyada sare ka dheelaan markay naga tagaan anaga sidoo kale waxaan ku dhiirigelinay in ay la loolamaan ama la tartamaan macnaha gobolada ama kaalmahooda qaataan waa ku gartay Axmed Daahir kolad dhinaca kubada kolegaadu waad ugu xiligi Soomaaliya la joogay ciyaareysay in khibradda aad dhalintan la barayo in ka warsay uga faa'iideystaan kolad maantii waxa tin ciyaartooyii hore bismillaahir rahmaan rahiim maxamed waa mahadsan tahay barnaamijkan aad fursad noo siisay inaannu maaragtay arrimahan sportka kaga hadalno aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa TV ahaan serviceka umada u haysan su'aashaadi hadii aan u soo laabto kubada kulliyada kuma ka kubada cagta waxa ciyaari jiray marka kulli waxa weyn barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u anfacaya dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed youthka ah not only in a maaragtay kubada ciyaaraan laakiin wax badan ayay ka difaacaysa ama ha noqoto suuqa dhibaatadiisa ha noqoto ama ha noqoto isku xirna la'aanta dhalinyarada ha noqoto oo dhalinyarada waxay u tahay meel ay ku kulmaan isugu yimaadaan culture-kooda iyo dhaqankooda ay ku hayaan waalidiintii ay maal marka xafidaad ayay u tahay dhinaca sportiga marka laga aan laga eegina dhinaca kale xataa laga eego oo nolosha wiilka yar ama gabadha yar oo soo koraysa nolosheeda laga eego runtii barnaamijkan marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan maaragtay u soo dhaweynayaa runtiina mahad ballaaran baa waxaan u jeedinayaa waalidiinta ogolaaday ee gartay inay ilmahooda u baahan yihiin activity-ga ay u baahan yihiin iyo macallimiinta arintan juhdiga saaray ka Axmed ahaan anigu insha Allahu ta'ala hadda xogaa ganacsi baan ku jiraa waxaan ballan qaadayaa in aan casumaadda ugu horeeyo laakiin wali inta fanaadadii soo xiratay insha Allahu inaan u fidino maartay dhalinyaradan soo guuleysatay ayadiyo ayagii waalidintooda iyo mujtamaaca sportiga ee Soomaaliyeed intaba waa ku gartay waxaan rabaa Cabdulqaadir Axmed Cabdulqaadir Aadan shaxla rabaa inuu imaado oo waalidinta ka tirsan sida uu ii sheegay ka waran fursadaan ragan odayaasha ah ee ciyaartooyada ay isku xilsaareen inay ubadka wax baraan idinku soo ga faa'iideysateen waqtigiina si uu qayb ka gelisan bismillaahir rahmaan rahiim awalan waxaan halkan amaan gaar u soo jeedinayaa baahda warbaahinta fursada ay noo siiyeen maanta halka inaan ka hadalo waxa kale oo mahad qaar u soo jeedinayaa baahda sportiga oo ayagana fursada noo siiyay ama ilmaha ayaga fursada u siiyay inay
usameeyaan club ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin oo magaca Soomaaliyeed wata calanka Soomaaliyeed wata sida aad waad ka aragtaan uniformka dhalinyaradu ay qaataan intaas kadib aniga ku hadlay magaca waalida ahaanta ee ururkan saayig dhalinyarada kubada cagta ama soccerka halkan laga yiraahdo su'aashada dad dib ugu soo noqda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada sportigu firfircoonida iyo shaqada ay qabtaan oo hadda ay hayaan oo ay dhalinyarada u sameeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay oo ku soo imiido ilmahooda keenay ururkan saayig ilmahooda keenay baahay runtii ilmahaygu way ka faa'iidaysteen maskax ahaan iyo jir ahaan iyo dhinac walba way ka faa'iidaysteen marka aad baan ugu qaracsan wiilkaagu ku jira hadda dhalinta guuleysatay mise waxaa ku jira afar wiil oo aan dhalay ayaa ku jirta saayig laba kamida waxay kamid yihiin kooxda guuleysatay oo gurubkan bay kamid yihiin bay u dheelaan waa ku garta Cabdirasaaq Saciid baan rabaa inaan u imaado Marshaale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka shaqo la qabanay kuleeyba inaysa saalaneen qof walba oo qiyaasi kara haddana tafsiilaad badan baa loo baahan yahay adeeg badan baa loo baahan yahay banoonigii baa loo baahan yahay goobtii uwadku ay ku ciyaari lahaayeen baa loo baahan yahay waxaas dhan yaadi ka saaciday idinka run ahaantii anagoo soo koobaya waxaa naga saacida ummad bulshada weynta Soomaaliyeed dad ka mid ah oo sportiga jecel sidoo kalena waxaa hay-adaha ayaan kaalmo weydiisanaa sidoo kale waxaan ka tirsanahay ururka wuxuu ka tirsan yahay partner leeyahay in MYSA Minnesota Youth Soccer Association iyo also US Soccer Federation and USA Federation Soccer Youth Federation waa organizationada oo u howlkaca arimaha soccerka ayaa qayb ka midna anaa marka fee annually fee aan bixino darteed ayaa waxa weeye resourceyada iyagana no macnaha noo nasiyaan ama noo muujiyaan soo liigaga ka qayb galayso kale iyo tiimamka la ciyaarayso kale iyo macnaha garoomada iyo sidoo kale run ahaantii waa jirta dhibaato iyo cariiri aan ka dareyno macnaha dhinaca dhaqaalaha oo macnaha waxyaabo qaarkood ay nagu yaraadaan ama aan kari karin weyni waa dhacdaa ciyaaro aan ka joognoon waa dhacdaa inaanan ka qayb gelin sababtoo ah macnaha dhaqaale darteed laakiin bahda Soomaaliyeed ayaan kaalintan ku celinayaa macnaha kaalinta kaalin weyn dadka qaata ayaa jira sidoo kale baahidan ugu dhawaa jirtaa waa loo baahan yahay in macnaha la kobciyo oo la yeelo sida anagoo kale iyo dadka khidmeynaya oo kale oo waxaas oo dhan waxaan ku qabanaa volunteer oo lacag ma lagu jaaj karaya caruurta garoomada iyo uniformada leh aan waxa la ka bixiyo tahay waa ku gartay Cabdiraxmaan Guuleed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guul baad hadda soo hoyseen oo dhalinta da'doodu 16 jirada ay tahay ay gobolka ka soo hooyeen guushaasi siday ku timid iyo dadka ama kooxaha aad la soo ciyaarteen bismillaahi raxmaani raxiim waxaan u mahad celinayaa mar labaad TV-ga jaaniskan si inaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegno ilmo Soomaali inay gaareen guul taa markaan kasoo noqdo waxaan u mahad celinayaa coach la yiraahdo Saalim oo coach dhalinyar ah waqti geliyay ilmahan 16-ka asiga Cabdirasaaq waxaan kaloo u mahad celinayaa coach Geedi oo ah coachka waqtiga badan geliyay ilmaha 12 jirada oo naga maqan maanta asagana without coachyadaas haddays ahayn oo muumalayna horta kaalintan in la gaari lahaa guushan la gaaray horta guul sideeda waxa lagu gaaraa waa dadaal air force la geliyay ilmihii laga shaqeeyey la kobciyey technique iyo tactic la baray guushana waxay ku timid ayagoo soomanay dheelayna hadan afar game of playoff ay dheeleen afarta game way soo naayeen maasha allah dadkii cadaanka ila dheelayeen ayaabay xataa markii ciyaarta ay dhamaato intuu yimaadeen leena waa idii hambalyeenay adigoo annagu afurna naga badiseen marka in waqti la geliyo waxa ka garanaysaa cunug yar oo 16 jir ah oo Soomaaliyeed oo haddana Sooman 9 minute dheelay haddana oo haddana guul ku soo hooyay horta wax la yareysan kara maaha laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tartanku xagee ka soo bilowday halkaas ku yaala soo ciyaarteen tartanka wuxuu ka bilaabmay Hudson arena meesha la yiraahdo oo macnaha league championka lagu dheelo oo Wisconsin ku taalo xuduudda Minnesota iyo Wisconsin
xafad ku taalo ayaa waxaa loo bandhigay league championka tartanka la dhaho oo kooxaha badan oo Minnesota United, Minneapolis United ay ka mid tahay ayaan kula tartanay. Halkaasaan ku soo guuleysanay league champion aan noqonay ama championka oo tartanka ayaa noqonay. Markaasaa waxaa u soo gudubnay inaan district ama degmooyinka aan championada inaan la tartano. Markaasaan waxaan ku dheenay anoko ayaan waxaan ku dheenay league champion, district champion, district champion. Halkaas waxaan kula dheenay saddex kooxood ay ka mid yihiin Minneapolis United ama Blackhawks iyo West Manatanka iyo Manatanka. Halkaas aan hadana dhalinyaradii markuu amaanka sheekeynaya soo iyagoo Sooman ay oga raayeen saddex jeer ay dheeleen subaxdii 9 o'clock ay dheeleen, sidoo kale waxay dheeleen 5 o'clock galabtii, sidoo kale waxay dheeleen 7 o'clock. Saddexdaas geemood ayay dheeleen iyagoo saddexda maarba saddex waqtiba ay Sooman yihiin. Halkaasay guusha ku raacday. Markaasay finalka waxay dheeleen state-ka, isla meeshii ku dheeleen state-ka waxay la dheeleen West Minnetonka oo iyagana kusoo guuleystay bracket-kooda ama dhinacooda ka soo guuleystay. Halkaasay ku hantay ama ku guuleysteen ama ku qaadeen koobkii state-ka. Sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga guushan kadib halkee la socdaa? Xaqiiqdii guushan kadib waxaa loo socdaa carruurteenna in badan oo ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa inay u gudbaan ciyaaraha college-ka inay ka ciyaaraan. Da'da 16 ay ku jiraan, labada sano soo socota haddii ay ciyaaraan, waxaan u diyaarinaynaa inay kadib markii iskuulada high school-ka dhameystaan inay ka mid noqdaan ciyaaryahanada u ciyaara college-ka, inay ka mid noqdaan. Meesha aan markaa tigsanayna waxay tahay in aynu helno oo aan ka helno gobolkan ciyaartoy Soomaaliyeed oo leebalka noocaas gaara. Markaad u fiirsato, aad iyo aad bay u yaryihiin dhalinta Soomaaliyeed ay ka mid ah, ama ha noqoto kubadda kolega ama kubadda cagta, any eventis aad baan ugu yarnahay. Marka waxaan rajaynaynaa aan u barbaarinaynaa caruurtan aan hadda gacanta ku heyno nooci doonanba in ay berrito noqdaan kuwa meel fiican ka gaara, iyagoo markaas magacooda, magaca Soomaaliyeedna masilaya, magacooda gaarka ahna wata. Marka waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan ciyaartoy fiican oo meelo wanaagsan gaara. Axmed Daahir, maxaad rabtay inaad ku dartid? Waxaan rabay inaan ku daro kobcinta caruurta waxaa laga kobciyaa saddex qaybood. Qaybna waa waalidiinta xaggooda, qaybna waa bulshada ay ku dhex noolyihiin, aan bulshada ku dhex noolyihiin inaan barno. Ujeedada muhiimada ugu weyn uu klabkan u dhisan yahay waxay tahay in caruurta fursadooda loo soo dhiciyo, sidoo kalena bulshada ay ku dhex noolyihiin la baro, sidoo kalena bulshada ay ku dhex noolyihiin annaga aan barno, bulshada nafteeda aan barno maxay yihiin ummaddan Soomaaliyeed oo bulshada ku dhex jirto. Waa ummad ilmahooda kubadda la ciyaaraan sida ilmihiin oo kale. Waa ummad waxbarashada ku dadaalo, ku wanaagsan. Waa ummad macnaha waa inaan bulshada ku barataa. Mar walba bulshada waxay naga barataa waxyaabaha xun ayaan naga arkaan telefishinka. Waxaan rabnaa annaga ujeedadan aan isku soo baheysanay waalid ahaan waxay tahay in aan caruurteena waxay yihiin aan soo bandhigno bulsho weynta Mareykanka aan la noolnahay inay ogaadaan caruurteena waxay yihiin. Caruurteena maaha caruur oo macnaha iskuris ah oo gaalshiirada la geeyo. Caruurteena waa caruur sida baahida caruurtooda ay qabaan la ciyaara. Annaga marka aanan dhihin television fursad ama haysano aan uga hadalno, laakiin garoomada iyo meelaha oo xafladaha caruuraha kale inay la ciyaaraan ka faaloodaan caruurtaas ay dhahaan sida hadda u dhacday state-ka markaan dheelaynay rabadaankii inay Soomaan yihiin, ilmahan inay Soomaan yihiin, ilmahan inay caruur dhalinyarada la mid yihiin. 20 koox markay koobka qaadayeen sawirkana laga qaadayay, ninkii meeshaas maamulka ka hayay wuxuu yiri 20 koox oo 16 jira ayaa ka noqoteen kaliya kuwa maanta taagan. Marka waa guushaas uu noogu hambalyeeyey, uu noogu sheegay waxay 20 koox waxaa ku jirtay 6 koox oo champion ah, champion ka sii qaad. Marka waxaan rabnay anaga inaan bulsho weynta u sheegno caruurtan waa ambassadors, waa bulshadii ayay qaadeen, ay tusayaan bulshada weynta. Marka wixii laga arko ayaa nalagu qiimeynaya azan bulsho. Marka caruurtan adiga ku masalayn garoomada markay ku jiraan, garoomadii ku jiraan, laakiin dhaqankooda iyo maanta waxa waa state-ka website-ka MYS-eeda Minnesota Youth Soccer Association website-koodan ku jirnaa, annagoo la dhahay 2012-ka waxay keeneen guushaas. Sidoo kalena waxaan keenay guusha oo macnaha magazine-ka waxaan ku faallo laga bixiyey magazine-ka ayaan ku soo baxnay Minnesota magazine oo sport ayaan ku soo baxnay, bulshada laga hadlayaa.
وحاكين عروتاس موجن تودا يا كنتي سيدوك لو حان كقولي كالين تلا بعدن كقلني رفري أوف ذا يير يانجس رفري أوف ذا يير سير أربتها أوير أودا يير سنة كا لبعض كون إير لبيه توان كا وحي عنق أنا جن جمدها يا معناها كمدها سيدوك لو كوتش أوف ذا يير كوين جريني مرك موجن أن موجن بلشدة أيا بلشدي ما أنت بلشوين تنا عركتي waa ku kartay ahmed daar marka adiga hadaan ku soo laabto fursada dhalinta la siiyo kubada cagta oo kaliya ku ogtay mise kubada qaybaha ciyaaraha oo kale waa ku jiraan maadaama dhalintu sa sheegteen Soomaalida gobolkan ku dhaqan oo dhan wadkoodu ay in uu furo ay macnaha klabkan uu furan yahay inaad keentaan aad sheegteen maxamed aad baa u mahadsan tahay su'aashaada waa su'aal muhiim ah maahan kaliya kubada cagta kubada kolegana waa wadnaa da'da 8 sano iyo waxa ka koray ilaa iyo 20 iyo labo ayaan wadnaa training baa socda waxay ka qayb galaan tournament iyo ka qayb galaan rajma ka qabtaan bal faana garan ma fiican baan ka qabnaa qaar badan baa hadda ciyaaraya maartay high schoolada qaar college ka u gudbeen marka barnaamijkan kubada cagta uu ka horeeyay laakiin waa asla waa isku hal barnaamij buu weeye la marka kubada kolayga iyo kubada cagtu waa sfeer socdaan labaduba way leeyahay waa leenahay labadaba training baa u socda sabtida iyo axada sabtida iyo jimcaha iyo sabtida iyo axada training baa u socda hadda basketballka iskuulaadka sida Ibrahim Lincoln High School International High School oo kale sida kubada cagta u socota ayuu basketkuna u socdaa labada dhinacba way socdaan harba inaan u soo laabto Cabdiqaadir Aadan Shaxle waalidintaad kamid tahay waalidinta Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan ama wadankan Mareykanka ah hadii aan aragno inta badan waxay ka cabtaan caruurta in ay xanaanada caruurta ama in caruurtu markay xilliyadaas oo kale ama dadan hadda laga sheekeynayo kale ay soo gaaraan in ay dariiqii aan wanaagsaneen ama caruur dariiqii wanaagsanaa aan ku socon oo kale ay qayb ka noqdaan tusaale ahaan inay dariiqyada aadaan ama ay dhibaatooyin geystaan oo kale taan ay hadda ragaan ciyaartooyadii hore ee Soomaaliyeed ay wadaan oo klabkan ay aasaaseen misladahay waa fursad waalidinta Soomaalida ee gobolka ku dhaqan u soo baxday oo ay tahay inay ka faa'iideystaan maxamed waa runta waxa jira dhibaatooyin badan oo haysta ilmaha teenagerka Soomaaliyeed oo degan magaalada Minnesota Sanbol iyo areadeeda kaas oo dhalinyaro badan wadada ay hayaan ay tahay wada way qaldan balse hadda aysan ogeyn inay qaldan tahay balse hadda ay ogaan doonaan taasna waxaan u sababaynaya oo aan uga dhigaya inay saliga u tahay waalidinta oo aan ogeyn ilmahoodu meesha ay ku socdaan waxa ay sameynayaan meesha ay jiraan hadaba bar hadaan su'aashada iyada u soo laabto maahan oo kaliya horta ilmuhu inay kubad ciyaaraan ama maxaa basketball ciyaaraan ama kubad ciyaaraan balse waxa weeye ilmuhu markii ay soo koraan ama teenager ay soo gaaraan waxa ku jirta energy badan baa ku jira oo ay doonayaan inay bixiyaan waxay doonayaan markii ilmuhu waa inay helaan waxyaabo badan oo fun ah oo ayagu ay maxaan ku shaqay ku qaataan sportiga kamid seenay sport helaan inay helaan maxaan ku shee gym inay helaan inay waqtigoodii waqtiga ay chance leeyeen waxay ku ay maartay ay meel ay ku lumiyaan oo ay fan ay helaan hadaba su'aasha hadaan soo laabtay barnaamijka asaga ee kubada cagta iyo kolayga iyo basketka oo dhalinyarada aan bahda sportiga ay wadaan waxaan aaminsanahay hadii sida ay tahay looga qayb qaato ama dhalinyarada la geeyo oo waalidka iyo ilmaha iyo coachka inta ay iska caawiyaan oo iska kaashadaan inay arintaas noqonaysa arin guul ah oo aad u fiican oo mustaqbal dhallaanka Soomaaliyeed ay maxaan ku sheegaa wax weyn ka bedeli doonta ayaan u arkaa waxaan kaloo marka taas hadda waxaan u daneeyahay waalidiinta waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed war ilmihiina ka warqaba geeya meelaha maxaan ku sheegaa dhalinyarada Soomaaliyeed saaxiibo badan bay yeelanayaan in kubada in geeyo bad sportiga loo geeyo in meelaha ay ku qaadanayaan exercise la geeyo ilmiina in la socotaan baan maxaan ku sheegaa waalidkan u soo jeedinaya marka aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada hawsha ay wadaan waxaan aqbalaa in ayadu ay waxyaabo badan oo dhalinyaradu dariiq xun ay qaadi lahaayeen inay ka badbaadinayso ayaan qabaa barnaamij dhalinyarada ay wadaan Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo klabka dhalinta ku jirta ee aad isugu kanteen ama kolayga ha ciyaaran ama kubada cagta ha ciyaaran mise ka kooban yihiin daada ugu sarreysay tooda ugu hooseysana waa imisa daada ugu hooseysa waa 4 jir ilaa 18 jir
إلا لو بقول كنتم وأنا إلما كبد عقته كبد كرهي أنا وكبدين وسدح بقول هوا أنا جعل عيني هين واكو كرتي وحن ربا دمانتين إن قف والبصدن البرقسي عن سيو أن مر أنت أنا سين سنت وعن لا يهرت وعن يعني جانس لفتي مانت هي وعن كوكر فدي شيخ يا أحمد داير هي واللجنة كيسو مالي هذا هي رجالس قصدنا مهلك هو طبعا ومده عم قوصة وضبع مان وحربا أفرتينان مركلا قريبو نكالا يرادو إيشاك عبدو قادر واحد هيدان عيارتويه وقرنكي سوماليه كسو عياري مرايكن كاد حدو قوصو قانتهين صدنك البرقسي عن دوني إنان ديسي وحيدتهي جانس كان حدو وليوا وضو جوكتان وليوا اسكوتي مادين إناد وقفة إذيسان دلنتا سوماليه قبل كان كنغان إلا حد كيبا إذيكا قوانتهي محيدتهي سفكرك أنا يو هيجو أنت أنت وجرت النفط أنا ومد سومالي وحنا وقبل كرام أنا وقبلته والد كسومالي إنه عن كبر يا لفتو هذا أنا أي لفتو هذا كأنك قاتان أنا ديار أنا 24/7 أنا وحنا وقبلنا ومد سومالي أيام ديار وحنا عبد القادر حاج ظاهر شيق أن سيد والدين تو أوقف في إستان فرصة أنا إستان يوحي أتصور براتين إذا كنا والدين تنا كل وقت كميتنا وإذا شو جامريكا هي horta waxaan rabaa inaan ku celiyo Cabdiraxmaan asagu naftiisa la diiso kamida marka annagu nuu soo reebaash ee ciyaartoodu ugu wanaagsan ee kubadda cagta Soomaaliya kamida marka aan soo noqdo su'aashaadi anoo fursadan ka faa'iideysanaya waxa waaye sportigu horta waxuma baahlay sportigu waa hawaye qofka jirkiisa ma u dhisa waxaan kaloo aaminsanahay in cunuga activity sportiga ka qayb qaata inuu hata aad ugu activsan yahay cunuga kale oo guriga iska fadhi marka waxaan ila waalidinta caruurta yaan guriga lagu heen sababtoo ah waxaan aragnay caruur yar romaanta aad u daayar oo hata cudurro ay ku dhaceen oo cudurrada sokorta amaliye kamid yihiin marka caruurtiina ka soo qaybgalay activityga halkan ka socda ha noqdo kubad cag ama kubad kale intaba anagoon waxaan diyaar u nahay wixii karaankeena oo aan la qaban karno in caruurta Soomaaliyeed aan la qabano intii ay markaa ku mashquul lahaayeen inay meelaha warwareegan ama cunugu ku mashquul lahaa hawlo kale oo aan wanaagsanayn waxa wanaagsan adduunsi inuu activity sportiga ka qayb qaato taasoo aan u arko in xataa uu ka heli karo opportunity fara badan oo halkan yaal aan noqdo inuu scholarship ku helo xataa haduu ku soo baxo ciyaarta wanaagsan marka waxaan dhihilaa waalidiinta caruurtiina noo keena waxaan diyaar u nahay inaan ka saacidno waxa laa wax sport waa mahadsantiin aniga midaan rabay inaan ku soo koobo waxay tahay waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta haya waalidiinta Soomaaliyeed waxaa nagu jirta awood himmiyan leenahay caruurteena waxaan u rabnaa wax wanaagsan dugsiyada aan u oranna iskuulaadka private ka aan u oranna sportiga aan u oranna qof walba waan waasnaqaana waxaa nagu jirta himmad weyn oo tiksi waxaan tiksanaa meel weyn inaan caruurteena gaaraan sida meel guul caruurtu ku gaarayaan waa laba shay inuu himmadaas iyo ina taaqal leedahay awood awoodna ilaah naga ma qaadin awoodan leenahay waaragtay business-eenadeena meel magaaladan anaga ku badan awood ilaah uu na siiyay marka waxaan u baahanahay waalidiinta aan ku dhiirigelinaya awoodu ilaahay ku siiyay caruurtaada gali oo ah inaad magaciisi dhageysatid aad raacdid oo wuxuu u baahan yahay maaliye iyo jersey iyo wuxuu u baahan yahay inaad u soo gatid inaad macnaha kobcisid niyadda u dhistid ciyaarahooda aad ka qayb gashid marka waxaan rabaa hambalye yar inaan inta uu macnaha inaan u soo jeediyo mahadcelin waalidiintii afurka u sameeyay caruurta markay championship ka dheelayeen gabadha Maryan ay ka mid tahay deeqa ay ka mid tahay Sucaada ay ka mid tahay ninkan aag fadhiyo Cabdo Shaxal uu ka mid yahay iyo waalidiin badan oo runtii ay isxil qaameen iyaga intay afur u sameeyeen caruurtii ay garoonka ugu keeneen marka waxa way waalidiinta waxa u baahan tahay inaad macnaha cunugaaga daba socotid aad wax u qabatid marka saas aan wax idin reebna wadkiina noo keena okay axmed daray bismillaah raxmaan maxamed waa su'aal waa naga go'an tahay inaan ubadka Soomaaliyeed إن شاء الله تعالى وحيد تردين إن الوقت كوفا إن الوجود بنوا وشيء مهم أو أنا بعهنا وحنا رأي مركو وحيرنا إفتيميو إلا إيو أنت إنه نمي دل كان مريكان أما قبل كان من صورة إنه نمي عرور آد وترى بدن أيه نصيب ويا شيء إن أي لمان أيه عد وحنا ولا نصيب ويا شيء جالشة كجرا أيه marka haddii xukun rabu way tahay laakiin mas'uuliyad inagana saaran way ilaa iyo 4 ku dhawaad saawro socotid oo youth oo Soomaaliyeed ba jeelasho ku jira mid soo rakiye ku jira marka war inta kaanayay naga raacin waxaan oran lahaa hal iskaashado anagu diyaar baan u nahay inaan waqtigayaga u horno
aan waqtigay wax ka bixino waxaan kala idinka codsanaya media ka codsanaya idinku aw horeysayna maanta in a barnaamij sport ku dartaan barnaamijdeena oo joogta waxaan ka wadaa in aad hal saac weekio kale aasiisan barnaamijka sportiga lagu soo qaato maxaa cusub oo sportiga ka jira maxaa event ka jira maxaa ciyaarto fiican ka jira maxaa ku biiray ku biiray colleges-ka maxaa high school-ada ku biiray yaani intaas in ay taa soo aruursaan aad u soo bandhigtaan sababtoo ah muqaalkaas wuxuu bedeli karaa xataa inay ilmihii barnaamijka ku xirmaan dhageystaan waalidiinta dhageystaan waa aad baan idinka codsan lahaa meediyaasha kalena waa ku codsan lahaa dhageystana fikirkaaga fulin doonaa insha allah waa kaaga mahadcelina waalidkaada nagala jooga cabduqadir taqada waxaan oran lahaa horta wax kastoo la sameeyo iskama yimaadaan waxay u baahan yihiin energy badan bay u baahan yihiin energy markaan leedahay waqtina waa u baahan yihiin dhaqaalena waa u baahan yihiin waxay kale u baahan yihiin u diyaar garow marka barnaamijka dhallinyaradu ay wadaan waxaan oranayaa ayagu diyaar bay u yihiin inay hawsha ayaga ay khibradooda iyo waayo aragnimadooda inay dhallinyarada soomaaliyeed ee gobolka minnesota inay uga faa'iideeyeen ayagu diyaar bayyihiin annagana waxaan leeyahay waalideen ahaan annaguna diyaar baan nahay inaanu qaybteeda ka qaadano waliba qaybta annagu aan ka qaadano noogala baahan yahay waxa weeye ilmihiina inaan keenno dhaqaalihiina keenno ilaa waxa weeye barnaamij kasta oo baxa iskama baxaan lakin dhaqaal u baahan yahay marka waa inaan jeefka gacanta gelina diyaar baan nahay inta hadda lagu soo qoro diyaar baad u tahay inaad guud ahaan intaas ayaan daawadayaasha aynu jecellahay ku soo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijkeenna aan ku soo qaadanay xibin dhinaca ciyaaraha ah oo aan halkan ku marti qaadnay qaar ka mid a ciyaartooyadii hore oo iyagu aasaasay urur dhinaca ciyaaraha ah dhalinta ka saacidaya guud ahaanna intaas ayuu daawadayaal barnaamijkeena inooga idilya barnaamijka waxaa idiin soo saaray siyaad saciid saalax iyo saxardiid oo la farsameynaya idinkana waa idiin mahadcelinaynaa martideeda toddobaadkan waad mahadsantihiin ciyaartoy baan ahayo calanlay baan ka imid cisiyo sharaf baan mutaa cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabaciidankii burco barqani god cusba ciirtana la ruuxay caalamka dalxiis u yimid cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabaciddanna waa cududda ween bakoy bay baan degnaa cadowno mahanjabe cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira caba cawaadkiisaan maqlaa amxaarka cararaye cawshiisaan baabi'in cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabaayuunnima qabata oo carro adag baan ka dhashay cawdbaaq baan sahan ku maray cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabaceshkuna naftu kama godo cadilka noo quro fandhaal baan ku carbiyaa cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira caba caqilka dego galkacyo casar baan soo maro calanka way daadihiyeen cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabacilmiga fu'aad u daa ugaas cabdikhayr u daa culumo way wada qireen cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabacaruur waalan baa iximin ama waan tagay aniga cadan baan ka heesayaa cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabacilaan hashii ahayd caanaha xumbada surto cadowgabay uu ku dhuftay cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabacirgaab meeshii ahayd mir culus xalay ee hesho caleyntii soo baxdo cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabacaweyskii soo afxiray cawana waa habeen wacano cimrigaha noo kordhe cashoy dhalad baannaho cirkaanoo jira cabaa cashoy dhalad baannaho